taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka sarreeye guud cabdiraxmaan maxamed dirir ayaa maanta ku baxay deegaanka farwaaqo ee gobolka mudug waxa uuna halkaasi kulmo kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka ku sugan deegaankaasi taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka sarreeye guud cabdiraxmaan maxamed dirir waxa ku helinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 12aad jeneraal cabdicaasiis cabdullaahi qooj iyo sidoo kale taliyaha ururka afraad ee danam iyo saraakiil ka socda ciidanka xoogga dalka wafdigan taliyaha la socda waxay gaareen deegaanka afar waaqo iyo sidoo kale deegaanka tawfiiq oo ah deegaano ka tirsan gobolka mudug saraakiishan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu qorshoodu yahay sidii loo kala qaadi lahaa laba milishiyabeeleed oo halkaasi ku dagaalamaya dhowr maalmood odayaasha gobolka mudug ayaa waxay bogaadiyeen dadaalada ay wadaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka islamarkaana ay ku kala qaadayaan labada milishiyaad ee ku dagaalamaya halkaasi milishiyaadkan ku dagaalamayo deegaano ka tirsan gobolka mudug ayaa waxaa sidoo kale baaq diray odayaasha ku dhaqan gobolka mudug waxayna sheegeen in xilligan loo baahneen in dirir ay kusoo noqoto gudaha gobolka mudug gaar ahaan geyigii degto soomaalida maxamed towna ciilaw wararka telefishinka star